Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waslanti wa Sa'diyo, Sa'diyo school keri ba jogna. Sa'diyo saaka school kaana soo raacay. Wa isla soo lugaynay baada ayo. Gareetuga iyo gareed wan ka meel gooni school ka galaan. Ima waa weyn kala ma galaan markee. Islaanta Sa'diyo ay dal xogaa weelayay isla arurta kala isa soo raacan. Markee حتى ساعة الكلاس كاك والله قري كو كو هاي لاتي باي لاتي هاي سكول كيكا بيل كي سبا ياري سكول كيكا مركا وفي عنتاي مرمر إن عاد إن عاد أغاتب عاد ياد وفي عنتا Have a beautiful day. Thank you, you too. Yes, عاد ياد أي وفي عنتا إن عاد maxay ahaytay la socotid caruurtaada halkay aadayso qofka macalinka uu ah waxay sameynayaan mar walba waan ogahay hadii miin yar yar yihiin waqtiga ma soo jeedi kartaan intaan qofka caruur laakiin isku day waqti markaad heshiin hadduu odayga guriga ku joogo inaad soo raacdid kuwa kale inta uga soo tagatid waa very important inuu ku garanayo inuu maxay ahaytay ku garanayo ilmahaaga macalinkooda inuu ku garanayo oo aad garanaysid ood isbarto ood xiriir la samayso oo iskuulka ilmahaaga principalka xiriir la samayso ood waji wanaagsan tusto waa very important waa wax ilmahana u wanaagsan adigana ku wanaagsan waayo iskuulku wuxuu fahmayaa inaad tahay waalid ilmihiisa og waalid ilmihiisa maaragta ayay kaar garaynaya iyo waalid uu garanayo oo aan lagu wareereynin oo maxay ahaytay haddii loo baahdo ilmihii wax dhacaan qof riisan abala oo lagala xaali karo marka waxa weeyaan isku daya inaad inaad xiriir la yeelataan caruurta macalimiintooda iyo caruurta iskuullada ay dhiganayaan meel walba oo caruurtiina tagto isbara waa wax aad iyo aad ugu wanaagsan caruurta ilmaha allah nala koriyo ilmaha allah nala xafido hawshaan waa waqti aad u yar way iska dhammaanaysaa waryaara warilma korinta waa 15 sano hore 15 hore farxada lagu dhaafiyo hawsha loo dulqaato 15 intuu ilmaha yar ka yaryahay fadhi kuma soo gelin raaxo kuma soo gelin hadal kuma soo gelin tiro badan maxay ahaytay kuma gaarin inaad fariisato 15 sano halka cunug waa siday diinta ku tiray dhexda marada ku xiro maxay ahaytay xagga midna ha fiirina xagga midna ha fiirin dhexda marada ku xiro dhexda marada ha kugu xirnaato gabasaarku jikada ha kuu saarnaado aad hore usi qaadan lahayd labada kaboodna diyaar ha kuu noqdaan maxay ahaytay aad halkaa gabasaarka iyo jaakaduna iridda ha kuu surnaato hadduu allah ka dhigo ama dal joog ama daba jirog soomaalidu waxay dhahdaan dameeralay dad la kalmaan ilmahaagu 15 intuu ka yar yahay dadka laba mid la timatiir adoo dhaybar ku jirtid ha isku dayo sida inaag ilmaheeda u koran inaad u xaragootid adiga qof hooyada iyo adigu isku dan matiidan hooyada caruurteeda waa korsatay adna dhaybar baad ku jirtaa howl baa kuu taal ilmahaagii baa yar daqoon ha noqonin tabartaada aqoonso dantaada aqoonso taymkaaga iyo waxa weeyaan laba hawlood ilmaha maanta hawsha kuugu muhiimsan ilmaha noqoto ilmaha waxaad u qaban karto iyo waxaad bari karto 15 sano maskaxdooda fududahay si ay u diyaari si ay markaad weynaadaan dadka ula dhaqmaanay dabeecad wanaagsan u yeeshtaan u diyaari si ay cilmi iyo waxbarasho adduunka maanta meel walba waa technology ay cilmi iyo waxbarasho iyo aqoon ay u yeeshaan ay caruurtooda
ay ku dhaqmaan oo ay bulshada kula dhaqmaan dabeecad wanaagsan ay dadka kula dhaqmaan aqoon wanaagsan ay dadka ayan ku xirfad shaqo ay dadka kula maaragtay ay waxay ismaan maxay tahay qofku 15 sano hadaan la soo dhisin high schoolna ma dhameynayo jaamacadna ma aadayo ilmaha allah nala xafido ilmaha allah nala koriyo adigu dadaal baa lagu furay hadhow meeshan la inaysid marka 15 sano u horeysa caruurta ha loo dulqaato oo ha loo dadaal oo gabasaarku taftaha kuu saarnaad oo dameeralay dad la kal ma ahane dameeralay dad la kal ma ahane cunugu walba xaq buu kugu leeyahay xaqiisa sii ilmaha iskuulka dhiganhayana waa idin baryayaa intaad lixda daba cunuga ka yaryar dhashin war kan qabo kan qabo ha uga dhuminina waqtiga ilmaha iskuulka dhiganayo maxay ahaytay ilmaha iskuulka dhiganayo maskaxda yuu ka daalan yahay hawl badan baa loo diray idankuna hawl guriga markuu yimaado nasan lahaa si uu bari wax u barto hawl kale ha ku sii waalinina ilmaha labadiinaa iska dhasheen ninkii naagta ilmaha idinkaa dhasheen ilmaha korsada ilmuhu inay ilmihiina koriyaan ha ka dhigina ilmaha haddaad rabteen inay dadka la sinmaan oy wax bartaan time ay ku nastaan guriga markay imaadaan sii oy wax ku cunaan oo ilmo ku noqdaan haddii kale waxbarashadina wuu nici gurigana wuu dhici wuuna isku dhex yaaci xoog markuu yar yeeshtana meeshu waxbarashee jaamacad iyo future ka fakari lahaa wuxuu ka fakari lahaa wuxuu ka fakari si gurigaaga uga carari lahaa qeyr badan baa idiin rajaynaya allahna xafido allahna hanuuniyo ilmaha islaamnimada iyo diinta allah noogu hanuuniyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa salaanta maam soomaaliya lagu inaysa